runti waxaan sharafi ah in intan oo isugu jirta guddigii dhaqaalaha ee golaha wakiilada hay'adda caymiska qaranka ee la taliyaashii sharciga aqoonyahankii iyo khubaradii sharciga ee dalka qaybo ka mid ah shirkadihii lahaa shirkadaha caymiska inaan halkan runtii kala soo qayb galo aqoon isweydaarsigan iyo doodan lagaga doodayey qabi qoraalka heerka caymiska shirkadaha runtii waxaan ammaanayaado maxaad ballaarin usoo jeedinayaa guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada oo muddadii xaqa u lahaayeen ee fasaxa ee golahu fasaxa ahaa shaqo badan qabtay ama ha noqoto inay tagaan oversidekii gobollada dalka ay u tagaan ama ha noqoto xeerarka ay gacanta ku hayeen oo kani ka mid yahay oo ay hawl badan ka qabteen. Waxaan rajaynayaa dhammaantan waxaanu isla qirsannahay muhiimadda uu noo leeyahay xeerkan caymiska oo runtii xeer aan horey dhaqangal u ahayn oo dalka horey uga dhaqangelin ahaa. Aqoonta loo leeyahay ee dadkeena iyo bulshadeena u leedahayna uu aada u kooban yahay. Fikrada laga qaba laftigoodu iyo sida uu hadda ku dhaqangalayna ay yihiin fikrado laga yaabo dad badan inay khalad ka aaminsan yihiin. Waxaynu u baahannahay markaa xeer muddo dheer shaqeeya oo ina anfacaa dhammaantiin, xeerkaasoo la jaanqaada duruufaha aynu ku noolahay, marka labaadna dhammaan shuruucda dalka, hadday noqotay mid dastuur iyo hadday noqoto mid shareeco iyo dhaqan, dhan walba aynu iska taagno. Dhammaan stakeholderska iyo dadka ay hadhow saameynaysaana ay contribution ku yeeshaan. Waa un qayb ka mid a workshopkan hadda halkan lagu qabanayay, lagu ururinayay aragtidii aynu ku kaabi lahayn. Waxaan rajaynayaa inaynu u tala badsan doonno oo aan lagu degdegi doonin oo ay ka qayb qaadan doonaan ciddii aynu kala maarmi weyno ee khubara ah ee aqoon sharci oo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo caymiska iyo arrimaha dastuurka iyo arrimaha shareecada intaba aqoon u leh, kadibna guddidu iyadoo lifaaqa ay kusoo gudbin doonto talooyinkoodii golweynuhuna uu ka doodi doono, go-aanka ugu dambeeyana golweynuhu haddii lahayd uu yeelan doono. Laakiin aanay noqonin wax golow intuu iskii isagu ka dooday uu go-aan uga gaadhay ee isagoo aragtidii dadka ururiyey ama ha noqoto hay-addii ku shaqaynaysay oo taladeedii iyo aragtideedii iyadu ay ka soo bilaabantay iyo unkankeedii ama ha noqoto dadkii lagu dhaqayey oo shirkadihii ah ama dadweynihii laftigeeda la macaamilayay shirkadaha noqota, dhammaanteen inaynu ka wada qayb qaadanaa waxay keenaysaa hadhowto inuu noqdo wax la wada leeyahay oo inaga soo wada baxay oo aynu ku wada qabcano haddii ilaahay idmo. Kaadsiyo badan buu u baahan yahay oo sida aan hadalka ku bilaabay, maadaama uu inaguna cusub yahay oo aanu xeer hore u dhaqangalay uusan ahayn, laakiin waxaynu dee ilaahay mahadiyay mar walba xeerarku qabyooyin badan bay yeeshaan, laakiin waxaa lagu noqon karaa xilli kasta oo la arko gandalooli inay jirto baa xeerkaa lagu samayn karaa amendment, dabadeedna dib wixii kaabisee lagu sameynayo iyo kordhina lagu dari karaa haddii ilaahay idmo. Waxaynu u baahannahay oo runtii idinkana marti laydinka yahay, waxaa laga yaabaa waqtigaad halkan joogteen inuu waqti kooban noqdo, qofkuna aragtidiisa uusan kusoo wada bandhigi karin halka kale. Laakiin qof kasta oo aqoonteeda leh aragtidiisa waa qiimeynaynaa, golahu wuu qiimeynayaa. Waxay u baahan tahay iyadoo qoraal ah inuu qof kasta ka diyaariya meybarro wanaagsan usoo gudbiyo guddida iyo la taliyaashooda sharciga, iyaguna markaa ay hadhow soo raaciyaan markay golaweynaha keenayaan haddii ilaahay raalli ka noqdo. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo dadaal gelisay xeerka kan. Waxaanu rajaynaynaa inuu kalfadhigan furmaya bisha kowdeeda uu xeerkani dhaqangal noqon doono ama uu ka gudbi doono golaha wakiilada oo u gudbi doono hay-adaha kale ay wada shaqaynta leeyihiin ama dastuur ah noqoto guurtida ama ha noqoto hadhow in madaxtooyada lagu celiyo si hadhow xeer dhaqangalo u noqdo.
ugu dambeynta markuu golaha ku soo noqdo marka cid kastoo aragtida wax ku daraysa waxuu kordhinaysa mar walba waa soo dhaweynna waana idinka mahadnaqaya ka qayb qaadashadiinnii hadday noqoto hay-adda oo markii hore uu ka soo bilaabmay xeerku hadday noqoto wasaaradda maaliyadda oo runtii iyaduna door weyn oo shariifa ka qaadatay qabsoomidda halka kan uu ku qabsoomay iyo dhaqaalahana bixisay iyo hadday noqoto dadka kale ee stakeholderska ahaa iyana ka qaybgalaya ee aqoon-yahanka u badan ee halka jooga dhammaantiin waa idinka mahadnaqayaa waxaan rajaynayaa insha allahu tacala inuu noqdo xeer in anfaca oo dalka anfaca haddii ilaahay idmo waa xeer runtii dhibaatooyin markay wuxuu naf iyo hanti labadaba ay gelayaan xeer aada u baahan kabaaraandeg ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa inuu inoo soo bixi doono xeer qurux badan oo dhammaanteen aynu ka wada shaqaynay haddii ilaahay idmo wixii hadda ka dambeeya wixii aada qabtaan qoraalana guddidubaad soo gudbin doontaan xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aada u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group